Wasiirka wasaaradda qorsheynta gargaarka iyo beeraha oo qayb ka ah guddiga fatahaadaha Koonfur Galbeed ayaa shir aaladda internetka ku qabsoomay la qaatay in ka badan 50 hay'adood oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka dalka. Cabdinaasir Cabdi Caruus, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sharaxay kulanka ay la qaateen hay'adaha ka howlgala gobolka kana shaqeeya gargaarka. Waxaan qabanay shir hay'adaha ka shaqeeya gobolka shabeellada hoose oo looga hadlayay xaaladda bini'aadanimo iyo culaysyada ka taagan degmada Afgooye. Sida labada socotaan toddobaadkii u dambeeyey, degmada Afgooye waxaa culays badan ku hayay fatahaadyo saameeyey nolosha bulshada deegaankaas. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu aada ugu walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaas. Toddobadii berri oo lasoo dhaafay waxaa ku jiray shirar joogto ah abaabul sidii dadkaas u gaari lahaa gurmadkii u baahan yihiin. Ilaa hadda warbixinada aan hayno waxay noo sheegayaan in dad ka badan 6850 qoys oo ah dad ka badan 4500 oo qof ee dhibaato ka soo gaartay fatahaadaha ka dhacay degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Fatahaadahaas waxay barakiciyeen dad badan oo ka mid ah dadka ay biyaha saameeyeen. Warbixinada aan helnay idaacadda aan soo ururiyay waxay noo sheegaysaa in 2230 qoys ay saameeyeen biyahaas, inay ka barakacaan guryahoodii oo ay maanta u baahan gabaad u baahan yihiin. Dadaallo badanaa socda, isku xero badanaa la sameeyey. Aadan ugu faraxsannahay ilaa hadda hawsha sii ku socoto. Weli baahidii lagama wada jawaabin, laakiin waxaa noo muuqata calaamada in dadka gurmadkii u baahan helayaan. Waxaana go'an haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed inaan habeen iyo maalin u taagnaano sidii toddobadii beri u dambeysay aan u shaqeynay, ka badan loo shaqeeyo si dadkaas waxay u baahan yihiin la gaarsiiyo. Mar labaad, maamulka Koonfur wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda bini'aadanimo ee ku soo korortay degmada Afgooye oo kasii daraysa. Afgooye oo ka mid ah degmooyinka gobolka shabeellada hoose ayaa waxaa ka jira xaalad nololeed kadib markii uu fatahaad saameyn reebtay uu ka sameeyey xaafado ka mid ah degmada Afgooye wabiga mara. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcade, muuqaal iyo maqal baahiyaha City, magaalada Muqdisho.